wasiir ka tirsan boqortooyada sacuudi carabiya ayaa waxa uu ku dhaleeciyey wasiirka arrimaha dibadda iiraan inuu u soo jeediyey sacuudiga eedaymo uu ku eedeeyey kuluglahaanshaha khaaraajintii saynisyahankii ugu sarreeyey nukliyarka iiraan ee moxsen fakhrazaadi saynisyahankani fakhrazadi ayaa maalintii jimcihii lagu dilay tehraan iyadoo waxaa loo adeegsaday dilkiisana ay ka soo baxayaan warar iska hor imanaya kuwaasi oo sheegaya in uu dagaal dhex maray ilaaladiisa iyo koox xubaysano وبابور بابور كي سلبك سدي قرح يا رصاص ورر كلا يا ان اديك سدي تكنولوجي د دلك وزير كارمه دي ايران محمد جفا صريف اي سنين تي قرال او سو برتا انستغرام وحا او كو شيغي او دحمر اي دخل سوغها السعودية عربية محمد بن سلمان يا رئيس الوزراء اسرائيل بنجامين نتنياهو او فرسيدو اها خارجين اساغو شرقال وزير الدولة arrmaha dibadda boqortooyada sacuudi carabiya caadil al jubayr ayaa waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda iiraan sariif wuxuu naflacaari u yahay inuu boqortooyada ku eedeeyo wax kasta oo xun oo ka dhaca iiraan qoraalkani oo uu soo geliyey bartiisa twitterka master jubayr ayaa waxaa kaleouu ku yidhi ma nagu eedayn doonaa dhulgariirka ama fatahaadaha xiga ee dhici doona ma aha siyaasadda sacuudiga inay ku lug yeelato dilalka ayuu intaasi ku daray si ka duwan dalalka kale ee ku yaallamaq منطقه خليجك بورتويه عربيه اي حفال تن حوغن كلا ايران يدو ايران نصر رسمي او عمباري محسن فخر زادي وحا يهيد بشي هوري مركي ريز وزارها اسرائيل بنجمين نتنياهو كاسو ووهلين ايو مدحا هيدا سردون كا اسرائيل اي موساد يوسف كوهن اي سعودة القرسودية كوتاقين بورتويه السعودية سعودية هل او كل, كل ما يدحل سوغها بورتويه محمد بن سلمان او لوسو قابيو مجعيسي ام بي اس انك

haddaba si aad ugu shubato adeega kafiye fadlan garaac xidig ideed eber deed afargees ama xidig laba eber aba